agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Dr. Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa ka hadlay macallimiintii dhawaan laga qaaday imtixaanka kaasi oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo hay'adda shaqaalaha dawladdu ay si rasmi ah uga soo qaadeen dhammaan gobollada dalka. Dhawaan waxaa jirtay in macallimiintii ku meel gaarka ahayd qayb ka mid ah oo ah 600 oo macallin inaynu kunaysiino kunadaas oo loo maray heerar kala duwan. Waxaa markii horeysay prosesskaas ka bilaabmay in maamulayaasha dugsiyadu ay u soo gudbiyaan xafiisyada waxbarashada ee gobollada macallimiinta ku meel gaarka ee dugsiyadooda joogta. Hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada madaxdooda u sarreysa ayaa waxay magacaabeen guddi isku dhafa oo isugu jira wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Labada guddi si isku dhafan waxaa u hogaaminayay labada agaasimiyaal guud. Agaasimaha guud waxa uu cadeeyey isla markaasina meesha ka saaray in haba yaraatee aanay jirin macallin waayey isla markaasina dhacay, balse uu beddelkeeda ahaanayo macallinka nasiibka aan u helin inuu noqon doono macallimiinta ugu horreeya ee beeroolka dowladda geli doona. Waxaan rabaa inaan yaro kaleergareeyo oo si cad u sheego. Waxaa suuqa yaro gashay macallimiin baa dhacday. Waxaan cudur ku sheegayaa macallin dhacay ma jiro. Marka loo baratamayo 10 boos misalan oo kale, 10 boos hadday 100 qof u baratamaan, 100 qof dee 10 u sarreeya oo laga yaabo inay 900 iyo 900 iyo 900 iyo 100 inta u dhaxaysa haystaan ayaa la qaadanaya. Macnaheedu ma aha intii kale way dhaceen. Dhacninku dee waxa weeyaan 50% ama 40% inta ka hooseysa, laakiin dee inta kale ka sarreysa ee iyagu haysta heerkii lagu dhacayay ka sarreeya dee lama odhan way dhaceen. Maxay yihiin kuwaas markaan? Kuwaas waxay yihiin macallimiin weli kumeel gaadhkii ah liiska dowladda ugu jira kumeel gaadh ahaan sugayana fursad la mida tii ay muddada sugayeen. Fursadaas waxay ku imanaysaa dhowr nooc. Waxaa ka mid ah in miisaaniyadda loogu darayo ama 600 ama 300 ama 200 hadba inta aynu dhaqaalaheennu leegyahay ee aynu awoodno ee ka go'i karta miisaaniyadda dowladda iyo miisaaniyadda wasaaradda labadaba. Marka jaaniskaasu waa furan yahay, waxaanay kaga hawl yaraanaysaa sidii berigii hore. Maanta kumeel gaarka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada waa la yaqaanaa, waa macruuf. Dhammaan macallimiintii kumeel gaarka ahayd ee imtixaanka gashay waxay ku liis garaysayeen hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha haysa cidda aan ogeyn maarskay keentay ama kayuga halka ay kaga jirto si hawl yar waxay ula xidhiidhi karaan hay-adda shaqaalaha ee gobolka. Inta la soo dhejiyay laleeyahay intaasaa gobolka ka baastay aan maqlayo ama degmada ka baastay, macnaheedu baasitaan maaha. Macnaha dhabta ama xaqiiqda dhabta ee jirta waxa weeye, intii qoondadii gobolkaasu helay ayaa intii u soo baxday laga qaata, intii ugu sarreysa laga qaata, inta kalena beebkay kusoo jiraan. Waayo gobol walba qoonda loo sameeyey, degmo kasta qoonday lahayd, iskuul kastana qoonduu sii lahaa. Haddii iskuulka qoondadii loogu talagalay ama degmada qoondadii loogu talagalay ay kusoo bixi waayaan, otomaatikali markiiba iskuulka ku xiga ayaa inta ka baastay ayaa qaadanaysay, marnaba may dhaafaynin degmada iyo gobolkaas qoontadii loogu talagalay oo meel kale lama siinaynin inay iskuulladoodii wax ka dhigaan. Jaanisku maanta maalin uga dhow yahay ma jirto. Haddii Ilaahay ka dhigo, ka wasaarad ahaan waanu dadaalaynaa. Wasiirkuna uu ballan qaaday in meel uu ka keenaba haddii Ilaahay ka dhigo uu ku soo kordhinayo macallimiin, dhaqaale u raadinayo, miisaaniyad u raadinayo. Marka horta macallimiintaasu waxaan ku baraarujinayaa inay iskuulladoodii joogaan oo aanay meel uga dhaqaaqin.
ماركسية سرنا وهي هايستان معلمين تبديد ودو عبد الرزاق تام عنور أجازمها جودة وزارة وحبرشة دي سينس كسمال لأن وحى وفرين ودري قدوم ياشا قبل هذا مع ملياشا دكسية ده هي معلمين تي كسر بحي إن أي نقدان معلمين تها جو بيرول كدولة دجال دونا وحى أنا وأجازمه يستل تاجي إن معلمين تها سي أي سر رسمي وجهه الجل دونان دكسية دي أي امتحان كوه قلم بل ستها بدل كي جا أنا دع دونن إن معلنا ودكسي آنو إسكتي كرين أجازمها جود وحى وفرين تاسي كده رادي إن دمان تودا إيلاليان ندعم كمعلن مدا إيو ندعم ك وزارة وحبرشاد يك الشغالة هدول ده معلمين تاسو إسكول كا أي كسر بحين أي شو جيان امتحان هل كاسي وحكر دي جيان امتحان بيو قلان امتحان بيو كسر بحين حق بيو ليهن إسكول كا أي كسر بحين أو سومالي لان كوي يالا أو قبل كا كوي يالا أو دقمدا كوي يالا إنا وحكر دي جيان لكن مدبان ده حسوسنا يهن معلمين تاسو هدي أي كم قنادان تبن عشرة جدهات كل من وياه إسكول ده معمولها يقدومية هدقمة ده يقبل وحيسو قريان وربحين معلم كاسو إنانو قاب تيكو قصة حاضرين شقادة إلاغو تلاق علي إسلام أركا قوان حياة شقالة هي وسارة برشد وضقادنا يعني وحوية إن وصاق قلم ماشى معلم كي كحيجي قانطة دا دقمة دا أما قبل خاص معلم كي كحيجي إيه كيو كتشرين وإسلام أركي وبوس كأكسو بودي ويا ما أنت معلمين أي نفرادين نعمل شرتو كيد بدن بين هاي سنة كيد كين ناس كيد كاسو شانيسة فربدن بولي هاي شانيسة دا وحكم دا معلم إيمان ويا قابط لغو تلاقي كي كحيجون بتشوها.